بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرالك أصاد أركيسان وويل سومالي لباتن أفر جرأة وجرمال كبوليس كيسا إبارد كوضان حيران سببتو أحيران متخانا قبر جرمال عدان أيو اسكو دوبي حبسي ميل بابليك ترين ستيشن حبيراتي وحكاد حيات جرين أيو هي قبر دانو ميشا جوكتا أو اسكفر أحسن أو قسليس أو يعني حالة دي هذا كجرتا مالها هذا أي إصداف سبين لكن لا اسمه يقانو كتبنا هي هذا الكي أساقو حو إسكاد دادعيي سيدا بارد إي وحي لم يتكايشي غايان إني قبر دان هذا الأي ربط إني لسي هذا الشو كتبنا وي كجيستي جيسي جيساني سي وحو أمالي إني بيح ربط مركا أسو إسكو دوو قبطي أو يعني هك أذيغا أيو سي أسو مركا إسكاد دادعين أي سيدا إشي غايان معنها إني نورمال تهيو وحي أيضا ربط إيتها المهم قبر دي ويدع ووتي مركاتيال مركا لو عي ولقبتي ونحرين هاي وحان لغو إيذين آيا sexual harassment أما الدن بيغلو يقانا تتاواشاد كوساب سندرينك أما قلما دي وحي لميتك أيا الله هستا دعضاً ما أنا كهد لين هدي أينا أهان لهين دعضاً أفرات دعضاً وحي كان دعضاً تخريباً لبا أرين أو نوعاً وكلا هولن لبا دكون كوي لواتنكي إلاوي لواتنكي راك سوماليا سميي سيدا سوكالة جرمالك أي كان دعضاً هدرتان ميدان هدا أو مخليسان دبعان اللي هو داقا يو إيا ميدكا هو الرئيسي أو كان دعضاً إسلا جرمالك وأفر دعضاً مركا يا سمين آيا وراقا سوماليات خاصة دادك مركا كعصب ودنكا مركا يسو قرايان وقو هرين تفاسيش أنكو سيو سيدا هي وحود عين هري كدب أيان إن شاء الله تعالى حكم كيدي إيو arintan dhaqan banoo noqotay Soomaali hadaan ahay ayaan u iman doonaa waxii wax u dhaceen sidaan idin ku sheegay tan in gabar uunan dabcan wax ka dhaxay jirin haba yaraatee qof iska taagan meesha oo intuu afka la galay kadibna sidaa uu ku sameeyay dacwadu way socotaa Soomaahan tii holan ka dhacday marka ama labadii holan ka dhacay ayaa waxii ahaayeen ayagana sidaan oo kale taxriiban macnaha boqolkiiba boqol uma ahan inay sidaan u dhaceen laakiin waxay u dhaceen mid waxay ahayd meel midalan adiga lagu jamco lagu kulmo oo markaasi dhalinyarada iyo almuhiim la isugu imaado ayaa rag iyo dumar badan joogay rag Soomaaliyeed ayaa joogay laban nin kamid ah oo weliba dad sida la sheegay wadanka markaa ku cusub joogay mid kooda mid kala qaban doono la xiri doono oo yaani balaayada ay ka dhici doonto wuxuu joogay dhowr adiga bilood sanad xitaa ma dhameen meeshii wuxuu isiri markaa gabadhan baro indhaha la raacraacay gabadhii afkii ma yaqaano af ingiriis jab oo adiga la galay markaasay isku daysaa aydan in la hadasho dadkan caadiyan dabcadaha anaga aan ku soo barbaarnay Soomaali hadaanahay gabadha markaa la hadasho warkir ku dhahaysa ma ahan caadi hadaan la hadasho qof ibn aadan ina tahay way ku ixtiraamayaan kula hadlayaan marka qofka Soomaaliga gaar ahaan dhalinyarada qaar waxa laga yaa markii automatically maskaxda inay dhac kale u raganto oo way ku rabtaa oo kale iyo wax la midka marka waxa laga yaa maskaxdiisa inay ku jirto rag badan Soomaali inay dhahan yani hadaba la hadasho ama aad taabatee way dhacaysa iyo wax la mid yani wax jira oo aad u liidata ayaad ka maqlaysaa dhalinyarada qaar almuhim oo la hadlay way la hadashay af ingiriis jajab ah ayaa isku la hadlay qaasan asaga inay ciisa hadalkii marka uu socday gabadhan waxay tiri marka okay bye bye kala wax soo kala adiga way istaagtay ninki wuxuu dhaymaya gacanta uu qabtay habixin suuq waa sida hadda gacanta uu soo qabtay gabadhii way naxday way shoqtay yani qof aanu ku garanaynin aad is garanaynin inuu gacanta ku qabto wax sahlan ma ahan markuu gacanta qabtay tiri oo xogaa marka gabadha Soomaalida waa laga yaaba inay hirig iska kaasiiso ama ku tuurto ama dagaal kugu bilowdo meeshan maya cunfi badana kooda ma yaqaanaanba dagaal iyo hirig ima yaqaana badan kooda si u badan yihiin waxa dhacay waa marka gabadhii inay tiri ay yaabtay macnaha qof gacanteeda ku dhagan ayna garanaynin in yar koor un ay wada hadleen markaas intay dhoola cadeysay ayadoo dhahaysa idaa dhoola cadeynteeda wuxuu u qaatay asaga u fiirso wax kale markaas gacantiisa u soo jeeday oo adiga xabad ka saaray markaas dhunkabay waa sida dhunkashadii kadib gabadhii intay yaabtay oo qaylisay dadkii eeriyadeeda joogay dad ayada la socday halkaa joogay intay soo carareen ayaa ninkan waxa la arkay hey gabadhii saa ugu dhagan oo saa u shuminaya almuhim booliis aan la wacay meesha laga kaxaystay waa la xiray waxa la soo saaray inuu muddo xirnaa kadibna yani hadda ogow qofka sanad ma dhama wuxuu u joogaa sanad ma dhama waxa igu dambeysay asoo leeyahay yani xabsi uu ku jiraayo inta ku socdaayo kada ay igu dambeysay oo dabcan warbaahinta localka markaa soo qoraayay waxa ku xigay meel sidaas oo kale ah club ah ogowna inta badan arrimaha markay dhacayaan dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkooda sharci aanan haysan ama loo diida ay waxay sameeyaan meelaha gaalada ay ka dhow yihiin dumarka khaasatan ee tago oo raadsado almuhiim meel kale oo tagay kana waa arinta labaad ee holan ka dhacday club oo tagay sidoo warbaahinta ay ka hadashay soo qortay khaasatan telefishinada ay ka hadleen xilligaasi gabar ayuu arkay oo macnaha cabayso adiga meesha la fariistay wala sheekaystay sida ay u warinayaan ayaga weeyaan dhinacoodan ka hadleena mar walba maxay yeelay asaga dhinaciisa hadal kama hayno kali waa qof la soo bandhigay wajigiisa boqolkii boqol xataa kuma dhigi karo oo way qariyeen dabcan laakiin almuhiim way soo bandhigeen qof Soomaali ah oo kada oo intaas sano joogay waxa ka kale club-kii gabadhii way sheekaysteen kadibna soo bixideedii wuxuu isiri malaha way cabsan tahay oo kale gacanta soo qabsaday waa sida markaasay itiri iga fuq maxay haysataa almuhiim xogaa yar adiga intoo khasqaslayo daayeyo ayuu hadana yani uu ka hari waay tartiib taleefankii la soo baxday waxay tiri meeshan nafteeda khatar ku jirta nin ay dili rabaan oo maleenaya ama ay kufsan raba idaba socda iga hardiidan yahay asaga waxaa laga yaabaa markaasi ay ka dhaadacsan tahay qoftaan waa ay ku fahmi doontaa kada qoftaan askari wacatayba emergency boolis nalkiisa shidan yahay gaari ayaa u imaaday qofkii hee sida ku xirayo lagu qabtay midan jarmalka ah cusub oo hadda uu dhacday febraayo hadda aan ku jirno dabcan oo wili socotay jiitamaysa ayaa waxa ay tahay marka qof Soomaaliyeed oo asaana ficilkii noocii oo kala sameeyay laba arin ayaa dabcan ku kalifaysa
dhalinyarada inta badan sidaan arkay mid waxay tahay qof raadinaya inuu sharci helo gabar cadaan ahna isdhahay macnaha baro ama raadi ama kada si walbay ku qaadato inuu ku barto markaas isku dayaya qaar u suura gashaa oo gabadhi isbartaano ad aragteen magan rag qaarkiis oo cusub oo gabar cadaan wato oo kala tusaale ahaan way dhacdaa inuu u suura gasho iyo qaar noocaas oo kala ah ay balaayo ka raacdo ilaahay oo maxaa ku geeyay soo istaaga mid markaas saasi u dhacdaa sharci ku raadsashay iyo macnaha wixii la midka fikradaas ka dambeysa mid kalena waxay tahay waxa laga yaabaa dhalinyarada qaar kood inay ka dhaadhacsan tahay meelaha marka aad tagtaan wadamadaas yani inta badan arintan dadka sameeyaan waa dad cusub badankooda sida ay qoraayaan haddii wiilkan oo muddo joogay iyo wixii la midka ay kaaso dhowr bilood joogay oo sanad xataa aanan gaarin midka kale oo dhowr sano sidaa kale joogay yani waa dad badankooda cusub almuhim qaar kood marka waxa ka dhaadhacsan normal inay tahay meelahaasi marka aad gabdhaha is aragtaano is salaantaano haddaa taabato oo waxbay kaa ogolaanayaan iyo wixii la midka macnaha xagga shahwada iyo wixii la midka ayaa ka dambeysa arinta marka aan rabo walaalaha soomaali inaan la wadaago waxay tahay dhacdooyinkan dhacaaya ee midii afraad aan marayno haddii si loo fiiriyo ma isleedahay raggeena soomaaliyeed qaar badan oo ka mid a dhalinyarada in aynanba ogeen taabashada iska dhaafay qof inaad habsiisa iyo wixii la mid a inaad shumisa iyo iska daayay taabasho gabar ajnabi kaa ah inay xaaraan tahay ma ogyihiin dabcan waan ogahay badankooda cilmi dhowaad ahaan inay ku hayaan ay ogyihiin laakiin raggan iyo dadka la midka halkay ka maraysaa arrimahan hadda idinka sheekeynayo yaryar keliya ma ahan waxaa jira arrimo ka waaweyn oo tiro badan oo tabaneeye ah inaad maqasheen ama aad aragteen aan filayaa rag soomaaliyeed maraykanka ingiriiska holland norway oo lagu maxkamadeeyey 10 sano 20 sano qaarkood loogu xukumay gabar hee u qaaday ama meel maraysay ama kada oo cabsan ayuu hee kufsaday ama balaayo ku sameeyey xoogay iyo wixii la midka u xiran qaarkooda niman famila leh ceebta la xawla wala quwata illaa billah marka walaalahay qaaligah diinteenna asalkeed waxa weeyaan inaynan bannaaneen qof ajnabi kaa ah inaad taabato iska dhaafe wax kale inaad samayso dhaqanka qaarkiisee jira aniga waxaan isdahayay run ahaantii dhaqanka waba naga baaba'ayaan isdahayay laakiin waxaan arkayaa dhaqankaa weli inuu jiro dumarka soomaaliyeed iyo ragga soomaaliyeed oo badan caadiyay la tahay yani in la issalaamo hab la issiyo ayagoo ajnabi la kala ah oo dabcan wax xiriir ah oo walaalnimo ama qabid iyo wixii la midka ah oo waalidnimo iyo aanan ka dhixiinin ayaa salaantii weli way jirtaa assalaamu calaykum iyo waran unfiican tahay cajiib rag iyo dumar soomaaliyeed oo cilaaqo muxramnimo aanan ka dhexaynin caadi iska soo duubaya ayagoo waa kaasa istaabanaya caadi hab issiinaya iyo wixii lamidka ah walaalahayga khaaligo oho ilaahay diintiisa ha la barto oo waa xaaran arrintaasi ma bannaana dhaqankaasi aan joojina may ilmo adeeraa nahaye ilmo abtiha nahaye eedadeedaasaa dhashaye may eedadee dhibla'aantii dhashay yacnii waxaa laga yaabaa qofkan inuu ka hadlay waana isnaqaadnaa iyo isku meel aan kasoo jeednaa isku xaafadan ahaan jirna isku qabiilaanaha iyo waxyaalahaasaa laga yaba gabadha inay dhahayso ma ula jeedo wiilkana sidaasaa laga yaabaa waa laysa taabanaya caadi war aawe islaamnimadii war aawe barashadii diinta war aawe dhaqankii suubanaaye islaamkan kusoo barbaarnay fadlan marka arrintaa joojiya waxay maraysaa waa maxay hee rag waddankii yurub ama maraykan iyo kada ayagoo ku cusub inay ficilada noocaasoo kala sameeyaan joornaaladii lagu soo qoro oo dadkii cadaanka ama gabdhihii cadaanka waxa ku sameeya ay shoogsan yihiin ay leeyihiin inna lilahi wana qof aanan ani yani inna lilahi ma dhahays dabcan ilahay ma yaqaanaan laakiin qof aanan ku garanaynin oo habku siiyey ama ku shumiyey adiga maxaad dhihi lahayd qof aana isgaranayn macnaha wax idinka dhexeyna jirin dabcan gabadha soomaaliyeed waan hubaa way ku dhejin lahayd laakiin kuwa maya kuma dhejinaan irbaaxa ma jirto laakiin maxay sameynayaan inay booliiska iyo wixii lamidka ay wacdaan haddii kaamirada la fiiriyay tan oo kale hadirtan markiiba markhaatiyaalaa arkayay imaaday t hollandna sidaas oo kale oo meesha jamaca ee mujtamaca dhalinyarada isugu imaanayeen dad badanaa jooga way qaylisa gabadha marka uu shuminayaba yacni wa intay tiri ayaa la isugu imaaday maba baxsanba geesaha laga galay waa la qabtay askaraa imaatay asaga wuu yaaban yahay macnaha wuxuu la yaaban yahay wax qalad ma sameynin normaal aheeday waan wada sheekaysanaynin raaliya ka aheeday qalbiga inuu iskaleeyaha laga yaabaa cajiib marka dadka ogaada dhalinyarada ah gaar ahaan cusub iyo kuwa aanan diinta iyo waxyaalaha noocan oo kale xaaraanimadooda garanaynin war ka jooga sharci laguma helo oo dembiga lagu qaadaa oo weliba xabsi ibraaya mutaysanaysaa kii aakhiro dembiga alle aad ka gasho waa arrin kale laakiin adduunkaada iyo sharcigaadi aad xataa isdhehaysa aad ku raadsatid ayaa laga yaa inay balaayo he dabcan kugu dhacdo haddaad aragtay wiil cusub oo gabar cadaan wato nolosha ay caadi tahay kada aad aragtay ha isdhihin adigana waad samayn kartaayo meeshaasuu kasoo helayo ama wixii la midka ah la nacam waxaa jira dhalinyarada qaarkiisa su-aalahaad na soo weydiiya ay dhahayaan meel hebelaan qof noocaas oo kale aad u tagay oo aan ka bartay oo kada war yaa kuu fasaxay yaa kuu baneeyay diin inaad kalaab tagto yaa kuu baneeyay diinta ee kuu banaysa maxay tahay inaad meelaha macaasida tagto acuudu billahi min ashaytaan rajiim war ilaahay ka baqo oo meelahaasi ka jooga oo ka taga wuxuu ilaahay kuu qoray waad helaysaa laa maxaala yacni siday ahaataba wallaahi waad helaysaa tusaale mathalan ilaahay tabaaraka watacaala meeshii aad joogtay soo kaama soo kaxay afrika aad joogtay ilaahay tabaaraka watacala wuxuu qoray inaad mathalan maraykanka timaado yurub timaado kanada timaado iyo australi yacnii waddankii aad joogtay waa lagaa soo wada allah kaa soo wada subxana watacaala macnaheeda ma inaa iska imaatay laa qadarta allah waxay ahayd bariiskaada ka qornaa cashadaada iyo quraacdaada ka horneyd bal waxaa laga yaabaa noloshaada inay waddankan ama waddan kale ikada lagu sii wado ilaahay subxana watacaala ugu talagalay cimrigaada qayb ka mid a inaad waddankan ku qaadato ama dhammaantiis aad ku qaadato
أو تكون مرتاحة الغيابة. مركز سانتا هذا قابدة أت قابيس أميرهن قد كوي معانيسو مت خرنيدة أهي. حاسدين مركز شرعي كراتسو شرعي هذا إله كوخر واتهليسا شرك كمجر واتهليسا. فلن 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 وحن أدي جايا طلني رضا عصب حنا لجارسيو وركجوجا. أنت هتسلي هذا الشرع هل أمراتس إيوه لمتك برأي اللغة هذا كراتسن. حاسجلين كجو وأنا خلق خندوين يهاي. قبلي الصومالية ذا كير كده يسي هأم لينين. أوتوماتيك البوليس كوجو عيسى. بدنا كلامك الصومالية ذا كسر راعي. ويلك الصومالية أولج هذا. كلامك كسر راعي. dhaysa igata kala asagu waxa iska dhaadhina waa maxay normal inay tahay ayda boolis ay wacday waa bilow soo socda oo la soo socda sanan galabkeedo maraya taagan yahay oo ka yeey la tahay xaalada ilaa arkay dabcan gaari boolis oo hor dhigtay oo markaasi hay looga soo dagay maxaan sameey kala balaayad ku jirtaa yaa gabadhan soo raac ku dhah maxaad ku sameeyaysaa maxay tahay iga haray kulay adna daba socoto maxaad ka rabtaa ma kala hal xir hal qafto haye aw sharci balaay ma adiga lugaha ma ku raadato miisa sababtay fadlan dhalinyarada waxaan leeyahay diintina kuma banaana ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu xarimay ee ku dhaqma diintina ka horba intaadan adoon kale iyo sharci wixii lamid aan ku fakarin asalka xuduuda diintada ilaali wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu qofka xuduuda alla talaaba ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxba kuma sameeyne asaga isdulmi nafsadiisu ku xad gudbay marka waxaan ku soo qaatimaa ilaahay tabaaraka ta'ala xuduuda u leeyahay xuduuda alla talaabin wa inna xuduudallahi maxay tahay ومحارمه وهو حرمي أي حدود حدود داسي حتى الله بن لقته رجلين كجوكس الله كبركه إلهي سبحانه وتعالى كوا لبعت هذا هاد كوج لنا إلهي كصف رداميو أذيعنا كتحدر الجوك هذا الصعوتي أما ما يلاها في بلايدة هاد إلهي سنة هادن إن تكون مثال غيابة إن لبعت كوجرت الغيابة كوم بنانا ما الحران لقصة ما ندقتهاي إلهي سبحانه وتعالى كما قال إن تقتو لقاه ذن كراتو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.